xafirtan bas aysan barraadaadu habaysan bigaysaad ku bartay soo Google Meet ka sameeysan barkamooyin ku tirsan kuraas oo barbartaal butuuxaadu macaan aan bartaa ka kacayn iyo albuurud barakaale Braki ka yimaada kuwa baadiye jooga baarlamaanka la doortay barbaartii yaryarayd odayaal balawaasa barqadii ka balweeya been aan ku dareen bulshooyinka saraari waa bartay ku kulmaan albuurud barakaale haddii boqon lahayd oo buskaad garan weeyday aan bilaash kuugu tilmaamo suuqa weyn ee Bakara boolashii laga qaaday laga jeexay baqaro biraley la taagay dirtii ay badatay barqadii yaaleelka babinaysa dabaysho haddii aad dirqan maaxdo baraadlaha maxamuudna aad ku beegiisa marayso bari buu ka xiga cilmi booshaarigiisa nuuri baasha ku hayso yarka beenta kaxeeya halkay booyadu taalo markaad baar ka wareegto geedka weyn ee ballaadhan jimbiruu bulxamaan manku baalasha yeeshay markaad beegu si taagto bidixdaadan jalleec boodhka waad arkaysaa badowgaan akhriyayna albuurud barakaale baratoo lagu geeyay aadna booqa markaagoo biri baala ka dhaafay.